dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay qaadka iska daayaan oo ay wax bartaan. Halkanaba ka jaad maxaanba qaadka waxaan cunay konta sannadood oo dhowdhow ana caawiyaano qarbada iyo hay-adaha ana maalgeliyaan dubaab waa dhiigga qofka siduu ula shaqeeyo waxba cunay sabalaga biyo qaadka ku nooshaa. CBA TV intuu ku guda jiray barnaamijka qirashada qaadka iyo xogaha ku teetan magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ah ee laga cuno qaadka oo uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ku gadaaman inaanu soo bandhigno, waxaanu subax hore magaalada Gebile kula kulanay laba dhacdo oo aad ii soo jiitay markaan arkay odayda ahaan ka weyn 60 jir oo qaadka tumanaya oo aan lahayn ilka uu ku cuno qaadka ayaa ka sheekeeyey waayihiisa cunista qaadka ee waqtigan la soo gaadhay. Qaadka waxaan cunay 50 sannadood oo dhowdhow. Waxaan bilaabay 73-kii. Waxaan ahaa abritooji. Waxa weeye waxaan kala kulmay horta qoyska marka la yidhaahdo waa nimba lixijecladii jaadka kuma xidhno ubadkiisa iyo ooridiisaba waa siduu u daryeelo qaala burburisa wuu leeyahay laakiin intaasoo milyan 4 milyan baa laynagu qiyaasa 3 milyan baa ku nool qaadka weli qaadka wax ku sheega xaraaraan intaasoo weli kii loo beeray waa baadir ahaa wax xaraan yidha culimada cusub ee imika horteed lamaar caafimaadkaygu aniga weligay waxba ima yeelinba waa dhacdahaa oo waa dadna dee ma qaadi karaanba waxa weeye waxa qaadka igu kalifa balwadda oo la qabsata iyo meheradla-aa shaqala-aanta bal dayn kari lahaa weligay 50 sannadood ee dhowdhow waan arkay habeen kula maaray anigu dadku waxbaa cunahay qabta maxbaa igu dega dubaab waa dhiigga qofka siduu ula shaqeeyo waxbaa cunay libaax bay qaatay jar baan ka duulay rag baan shilaynay waxaasoo midhanaya baalka dhibaatadiisu tahay dubaabka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay qaadka iska daayaan oo ay wax bartaan kuna fikiraan aayahooda iyo dalkooda siday u joogi lahaayeen eenay u balwad anay jaadkaasi u ridan dowladdana waxaan lahay dadka waxaan ilaahay xaaraantinimayn xaaraantinimaynaya dee dad islaamaanahay ha ka jawaabto waayo shacbigu uu ka jawaabi karaa laakiin dhibaataa ka iman. Dhacdada kale ayaa iyaduna ahayd in duleedka magaalada Gebile aanu kula kulanay qaar ka mid ah beeralayda qaadka beera, waxaanay ka warrameen in qaadka ay beeraan laga jecel yahay qaadka ka soo go'a dalka Itoobiya. Waxaanay ka sheekeeyeen asbaabaha looga jecel yahay beertan jaadka. Waa beerahan ugu talagalay in lagaga raysto beeraha jaadka Itoobiya ku yaala ee kiiloogiisa $100 gaadhay. Berigii horena la siin jiray $50 makanaanu aan u garaadaystay, maantana $100 buu inagu maraya. Waddankeena wax walba way ka bixi karaan. Caradeena iyo carada Itoobiyana waa isku mid. Halkanaba ka jaad maxaanba kulka la xidho kiilogiisa waanu ka jaban lahay qiimaha halka. Marka lacagta halkaa tegaysa ee kulba jaad baa la joojiyay, haddana walaha kiilo leeyahay. Inagoo dalkeenna ka beernaa ka qiimo badan inaynu ka sugno, hadday basal tahay, hadday baradho tahay, hadday tamandho tahay, iyo hadday jaad tahay. Dhibaatana haysata annaga waa taasoo beerta wad arkaysaa. wax alliyo wax aanu ku haramayno ambaanu kala soo bixi lahayna ma hayno, waayo cidna caawisaa ma jirto, melihiin ballayo, melihiin cidinamaysiin qarbedo, berki wax nagu dhowo ceelina ma jirto, waayo dhibaatadaasaan nahaysataa annaga wuxuu qaadku noogu bixi leeyahay, waayo waa guugun baanu helaa. Roobka ilaahay shubayunbaa unbaa soo geliya, roobkaana haddii la haramin waayo waxaaba waanu itaal yarnahay oo haramihiibaabaanu la cadibanahay, waayo cidna la haramaysabo waan laanahay. Oo sidaa awgeed dee cidna wax nagala qabin Soomaaliland hadday doonayso qaadkii Soomaaliland dee hana soo ana caawiyaano qarbada iyo hay-adaha hana maalgeliyaan, markaas annaguna qaadka ka dhargi lahayn
أنا ده واجب كيسي كمري لين. سبب لقي بيقاب بكل وش. أما دخل جينا قصو قرع شو تاهض. أما عمري ساعة هذه. باش العتل اللي عربنا اللي طابي أنت ما نقلنا. إيش صح لوصل بحمل نقلنا. مركب حلنا بسير في سمالة. واللي هاي تبي نقد يشيلة. ومسكح هي كرات هي أغلى هي صنع هي بصر أنت مالي. وين يصح لو عنا كرانينا. صح لو يبصدنا كرانينا. قالوا الله واحد سنة بينا واحد صناعي. وحنا لصو بحنا قاعد فينا بيرن. صار الوقت بحنا. أمين. باهي دقاتك. ورمنا الوقت أفتون. حمسة حيد. ورق الان تافك الصوماليقى سي بي تي في هرقيزة. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سما ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا